Malalayano, luka dukenda, anesa nedisai, akura disedisai, awala disedisai. Disa, disa, kulka disa. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسنا خيار تقييمها بدنا يهودا نقلح يرداي ميلا شوكتان با كسو دواد برامج غارة ونكسو غادن دونو مدحونا كرغين كسومال لان احنا كسيما مدحونا سومال لان ايا سوكر ميري دسمها بلادن اردام كا حمب وينين وكميدا مشاريعا ورمرنين اردال كيسو تقى امارات كعربت وكويدا سومالي لان مدحونا كرغين كسومال لان ايا وفتقيس ايا سوكر ميري قيبها ايا هابك ايا هنان كوسعدو مشروعانين برامج كان يعني كو ايه دونا ارماها سيكوسو دوادا. We said from day number one you don't have a problem with water. You have a problem with managing the water. You have a lot of water. Until now, every day we have about, on a dry day, we have about 5 to 10 liters per second going through here. On a wet day, when the rain comes, we have recorded twice over 1.5 million cubic meters of water. Going to the sea. Going to the sea. Our dam, of course, will have a lake that will go at the level of 858 meters, which will fill up a lake of about 500,000 cubic meters. Yes. Okay. And of course, when you have a lake of 500,000 cubic meters, the water will always be clean. Okay, it will not stay. And because this river is always full of water, we think that the dam will always be overflowing. Always. Okay. Unless there is a very, very bad year, but we think our dam is always going to be full of water. So you will always have a lake. You want to put fish in it? Go ahead. Okay, you can do a lot of things. From here, about how many meters will be there? The water will not go back. Oh, okay. Part of the water. 940 meters. Yeah. At a width, maximum width will be about, I'm trying to remember right now from the topology, about 340 meters. Okay. Of course, the depth will vary. Okay. Hello. One thing we did say also, please. This here is now 2.5 to 3 meters deep of sand that came with the rain. Okay. Our dam will be at 10 meters. Of course, it will take maybe 2 to 3 years until the sand will be filling up the lake. This will need this maintenance every 2 years. The silting. To have desilting. That's actually, by the way, we will call it here desanding. Because this is the best sand available here. We're using it ourselves. Sand in Dubai. From this beautiful sand. This sand is money by itself. Okay, so if you want to give a company maintenance contract, they have to pay you. You don't pay them. Okay. Okay. This is where we're pouring Allah right now, the concrete. Okay, this is already about 10 meters of concrete. Okay, we need to truck with pump. So everything is ready. When we go up higher, we will start pumping concrete because it will be too high. Okay, the concrete, we're very happy. We have an independent laboratory, also a Somaliland citizen who came from Oman. We've worked with them for 28 years, we know them very well. And I said, I need an independent lab, it came straight away. So people are investing here. This is what we want to see, okay? All right, now as soon as they finish, roughly about
right now 8 cubic meters are being poured of concrete. This one has capacity of 9 cubic meters, but we go a little bit less because of the terrain. Okay? And as soon as it's done, if you don't mind, I would like you all to just pick up one stone. horeyn waxaan halka ku soo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Concert ee dhisaysa dhaamkan qiimaha leh. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa wafdigan ballaadhan ee uu hoggaaminayo ee xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ka socda uu hoggaaminayo madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee xilligan. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa marti sharaftiinnan qiimaha leh, anigoo aan idinkala qaadqaadaynin salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Dacarbaruq oo kelmaddiisa halkan ka yidhaahda Khalifa Foundation oo ay shirkaddan Concert ka soo qaadatay kambanigan halkaa iminka haddaynu eegno idin sharxayay ninka cadi haddii aad joogi lahaydeen fiidiyowgii maalinta aanu ka duubnay haddeen laydin tusi lahaa shiil buurtan leeg ayaa dhex taallay. Markii aanu wareysanay munkiga buuraha ka soo daadigeen ku nuhi meesha ka warrama waxay idhaha ninka reer miyiga markuu buurtaa ka soo daadigo ilaa intuu takale gaaliyo ismuu taagi jirin waa ilaahay ma haddii maantana waxay nala joogay madaxweyne ku-xigeenkii. Waa aragtaan hawsha gashay, waa aragtaan horumarka dalku gaadhay. Dadka indhahooda iyo qalbigooda fayoow yihiin way arkayaan. Haddii loo samro dalkeenna wax badan baa laga qaban doonaa. Biyaha halkaa laga qaban doonaa waxay inoo sheegeen madaxda Concert inay anfici doonaan jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan, oo hadday ciid noqoto, hadday biyo noqoto, maaxiyo ku maaxiyo meelasha ceelasha biyuhu ay ka dhacayaan, hadday wax walba noqoto, arrintaasi waxay noqon doontaa arrin marka ay inoo dhammaato iminka bartankii baa lagaga jiraa. Waa kormeer uu madaxweyne ku-xigeenku ku soo sameeyey inuu soo eego mashruuc cusub socdiyo waftiga la socda. Meel fiican bay noo maraysaa madaxweyne ku-xigeen. Markaanu ka hadlayno maalgashiga dekedeena hortaaganahay qoladeedan buurahan ku jira, oto dadka buurahan ku jira waa dad kolle adigu laftaadu buuraley baa to buurahan nagula jirtaaye. Dadka buurahan ku jira waa dad aad u hadal badan, cidda ku dhow ha ku dhowaato. Waxaa naga yimaada marka layidhaa halkaan ninka jooga dekeda waxba ma ogola, lakiin marka layidhaa dekedii baa la qaaday. Waxaa laga yaabaa inuu qorigiisa halkaa kala soo boodo usnaatoo dekedda xaggee ka xigto. Qaar baan kunaa war xaggee naga xigtay, xaggee naga ma xigin dekeddu. Markaa horta aan la yaabina markaanu qaylinayna lulanay maxaa ka jira mashruucan oo kale. Haddii laynoo soo wado dekedda lagu soo wado madaxweyne ku-xigeen, dadkii waxay arkeen in la shaqaysanayo. Raggaasi halkaa fadhiya waxay u badan yihiin raggii Jabaalaha ee dhulka ka soo dagaalamay. Iminkana waxay leeyihiin war mashruuc kale meelu haysan dukan inaga dhammaado si aanu shaqo u helo. Waa maasha allah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa waxaan ku ammaanaynaa dhaamkan wuxuu loo faa'iidayn doonaa inay reer miyiga iyagana biyo ka cabbaan, beera ku samaystaan, dhulku uu ku qaboobo, dadkii ka yaci jiray shiisha ay dub u degaan. Hadal badan meesha umaynu imana waxaynu nimeynayn arrintan ka hadallo. Hadal badan idin odhan maayo. Kambarigan wuxuu noo ballan qaaday inuu laba MCSna noo dhisi doono insha allahu bismillahi kariim, oo halkan iyo nooga dhisi doono meel layidhaa Baashi. Waa kambanigan waxaan u leenahay
dadka meesha degan hablaabana siinana waan ugu tagay inaan habla siinana ugu talagalay leemka qoladeeda reer sheekh ba taqaan xarfadaas anagu inaan ku habla siinana magaalada soo dejinaa waan ugu tagay wadada islaama kulli habla cid kale ugu gursataa si aad dhulka ugu soo dhawaado assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaanu siinaynaa imkana gudoomiyaha deegaankan oo isaguna cabdi daahir waxaan dhamaad ku sameeyay islaanta islaamka waa idin soo dhaweyna aad iyo aad baan idin soo dhaweyna waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo caleemo qoyan qalbi furan iyo caleemo qoyan baan idin soo dhaweynaynaa waxaa halkan wax ka qabatay oo halkan haddii baxunkee maalgelisay hay-adda konseer ee ka timi imaaraadka carabta haddii baxunkee halkan wixii qabadkii ay wixii ay qabatay wax qabadkeedina waa aragtan waxaan leenahay dalkiinu wuu idin baahan yahay dadkiinu wuu idin baahan yahay inaad mar walba soo kormeertaan oo soo aragtaan oo wax qabaan iyo waayo jiraba ka soo gaataan waa waajib dadka waddankan abaaraha ka dhacay fool xun oo aad u baan xoolina waa laga iibsan waayey waxtar iyo caawimay u baahan yihin haddaad tihiin madaxdii dalka iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii waxaan idinku codsanaynaa inaad dalkiina hoos dadkiina hoos u egtaan halkanna aad bay u fiican tahay nabadgeliyu waa wanaagsan tahay ilaa maalintii sidaa guddoomiyuhu uu ka sheekeeyey degmada laasgeel maalintii iyo maanta defarash weyn baa u dhexeey alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay baa kuwan soo diray ilaahay soo diray anugu mahadnaqayna ayana waa u mahadnaqayna idina waa idin soo dhawaana waa idin mahadnaqayna wasalaamu calaykum waa maareeyaha guud ee shirkaddan konseer xaruntiisuna ay tahay inta badan magaalada dubay laakiin halka noogu yimaada siduu nooga kaabo howlaha aan uga baahannahay dibadda iyo gudahaba wasiim haaruun ku soo dhowow We're very happy for your visit over here, ministers and vice president. What we want to say, and something that's very, very important to me, when we first designed this project, they said, you have to bring contractors from outside. We said, no. We told Khalifa Foundation, who we are very, very, very thankful to, we told them we can do this project. We were here to teach, also learn, and we're here to build something almost impossible. Just a little bit of data. We finished in 15 days a 32-kilometer track road with Somali drivers, Somali operators. They said impossible, we did it. We have excavated over 8,500 cubic meters of very hard basalt rock in about 4 months. They said impossible. We have a number of other firsts. The first concrete batching plant right now over here, because we want to get the work done. We don't want to take too long. Next project, please. We are ready, okay? Thank you very much. I'll just pass you on to Mr. Osman Farah, our engineer, just to do some translation. And wuxuu maareeyuhu inoo sheegay in hawl culus halkan ay naga qabsatay sidii intiini garanay intiini afgarisay garanaysay maqlayseen waxaa la isku dayay markii ugu horeysayba in wado loo soo maro mashruuca oo taa soo marteena in la sameeyo waddadaasi waa 2-3 kilomitr dhul adag oo aan weligeed waddo laga samayn ayay u badnayd dhibaatooyin badan baa ka jiray xataa xagga deegaanka iyo in meesha la maro waxaa aada noogala shaqeeyey ciidanka nabadgelyada ciidanka booliiska jamhuuriyadda Soomaaliland iyo deegaanka ayaa runtii wacdara ka geystay oo si fiican oogala shaqeeyey alxamdulilah waanu ku guulaysanay waddadii waddada mustaqbalkana waxay noqon doontaa iyada ee halkan loo soo maraa waxaanu qodnay halkan iminka godana arkaysaan way isku sinayd badinkeedu 8,000 oo mitir kuub oo dhagaxa baasalka la yidhaah ama shiilmadowga ayaynu ka qodnay waddanka mashruucan khaliifa siduu dhigayo heshiiskoodu looma ogolayn shirkadda konseer inay qalab dabadda ka keento waxaa loogu talagalay in dhaqaaluhu waddanka galo qalabka waddankeenna yaallayna wuxuu ahaa qalab aada u duuga dhibaato badan baa naga qabsatay oo qalabkii yaallay in la isticmaalo maadaama shuruuddu sidaa tahay muddo dheer bay nagu qaadatay halkan waxaa laga jiiday ilaa 7-8 cagafyada waaweyn ama ku xafaaraday dhulka qodaaba halkan laga jiiday oo ku jajabay baldowsarada warkooda iska daa si dhib labaan ku dhamaynay 8,000 mitir kuub ee qodaalka ah waxaa maanta halkan saytka ka shaqeeya 120 qof ayaa ka shaqeeya joogto uga shaqeeya waxay qaataan shaqaaluhu waa kuwan halkan inaa hareerihiina wada jooga markaanu baadhitaan ku samaynay in waxa shirkadaha kale bixiyaan
شركه كونسير وا شركه اوغو سرهيسا اي بخيسا ان مشارك اوغو بدن قف شقاله لا سيو تصاله هدان سو قاتن نك فرسبيقان كاسو دون دولار بلسيا او جوقتا بيردي قف شقاله عادي ان تبرنين اي كوليغا انو نقانو 10 دولار با مالنتي لا سيا marka waa rayid kugu sareeyo wadankeena laga bixiyo shirkadaha dhulku alxamdulillaah rabbil caalamiin waxa halkana arkaysaan oo yaala oo aanu keenay qalabka shubka lagu sameeyo ee mixerka oo jamhuuriyadda wixii la keenay hadda koorka ugu weyna en taas oo lagu talagay in si dhaqso loo dhameeyo inta aan roobku xilligiisa dambe soo noqonin runaantii waxay ahayd markii madaxweynuhu dhagaxa dhigay dhowr bilood ka hor halkan markaa guud ahaanba shaqada socota hadda waa shaqo aad loogu farxo on behalf of the presidency we would like to say the concern organization thank you imikana waxaan ku soo dhaweyn doonaa maareeyaha wakaaladda biyaha Mr. Ibrahim so kalmadiisa halkan isna uga yiraahdo kulley farxad weyn bay kulligeen noo tahay maanta halkan joogno iyadoo markii hore madaxweynuhu dhagax dhigayna aynu joognay waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay kan dhaamka inooga dhiga mid dadka iyo dalkaba anfaca mustaqbalka hargeysa wuxuu taraa waxaan u mahadnaqanaa cid kastoo gacanta geysatay aadna wad mahadsantahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wumaadsan Ibrahim iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiiru dowlaha biyaha Professor Mahdi Cismaan Buuri ku soo dhow dhammaantiinba waxaad ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii wixii ilaahay aqbalo ragna u kaco way rumoobaan waxa weeyaan markii halkan dhagax la dhigayey dashale bay ahayd maantana waad arkaysaan oo waxa ka soo ifaya mustaqbal wanaagsan oo waddankeena iyo dadkeena anfacaya hadday tahay xagga waraabka annagu haddaan nahay wasaaradda biyaha khayraadka biyaha biyuhu labay noogu qaybsamaan biyo waxa weeyaan kuwa dhulka hoostiisa ku jira waxaanan ku soo saaraa riigaga qaarna waxa weeyaan maxay ahayd in dhulka guudkiisa waxaa ka mid a dee balligana imika dul joogno balliyada kale ciidda ka samaysan barkadaha ceelasha kuwaasina waxa weeyaan maxay ahayd dhulka guudkiisa kolkaa waxa weeyaan annaga hawshiyada ugu weyna waxa weeyaan ruux kasta meel kastuu joogo inuu helo biyo uu gaadhi karo oo caafimaad qaba oo uu goyn karo lano haddii biyo hel uu goyn kari waayo amba uu gaadhi kari waayo xijaab ka dhexeeyo dee maaha wuxuu helay kolkaa waxa weeyaan biyo uu gaadhi karo uu goyn karo oo uu heli karo oo joogtaa in laga helo maxay ahayd in wasaaradda biyaha runtiina dee waa iska ogtiino dakhliga waddankeennu waa iska hooseeya ummadda intaa leegina waxay doonaysaa miyiga ka jooga iyo ka magaalada joogaaba inay helaan biyo ku filan waxaa dhacdaa mararka qaarkood in ceelal jabaan matalan bari guutii bay ku jabayaan waxaanu u diraa burco ayaanu dhahnaa gurmad ka gala alaabtay ka qaadeenna hargeysaan uga rarnaa markaasaanu dhignaa istoogii yaallay burco si aana ceelkii aan layno waxaa la yidhi dhic isku tambidida loo soo siduu ka dhigtaa waxa weeyaan hargeysa laga gurmanaya la gaadhaya bari dee waxa weeyaan dadkii halkaa joogay haraad baa laynaya waxa weeyaan muxuu ahaa waad ogeydeen iminka berigi dhawayta abaar xun baa dhacday ilaahay baa ku mahadleh dowladdeennaa ku mahadleh khaas ahaan waxa mahad gaara iska leh madaxweyne ku-xigeenkeenna cabdiraxmaan seylici ilaahay fadliga xasanaadka u saaro asaga ahaa guddoomiyahay maxay ahayd guddidii abaaraha runtii annaguun baa dareemi karaa haddaan nay wasaaraddii biyaha hawshii uu nala galay ee uu nala qabtay ee uu weliba noo sahlay laynu mararbaa waxaa la ysku xidhayaa dee shuruud kolkaas shuruudaha naga daabaanu marmar odhan jirro keen aanu la soo yaacne runtii dareenka wuu nala qaadan jiray waxbuu nala arki jiray wuu noo dhaga furnaa wuu noo dhaga nuglaa ilaahayna maxay ahayd ruux kastoo ka qayb qaatay haw saaro miisaanka xasanaadka waxaan mahad gaara u celinayaa wasiim iyo dowladda imaaraadka ee mashruucan inoogu deeqday kan ku ka midana waxaa laga samaynayaa bari waxaana inoo yihiin tijaabo
بايلوت برشك بينويهين إمك كير وحي نوغو جرا حفير دامس وحويان داوام كاللغسام ايو سودان اي ايتوبيو قرح أفريكا ملاها لبدا عبدالوم بالغسام ايه كل كاينغانا وحي نوغو جرا أفر دام اي طبان محايد سان دامس وكالي أنوغو دادار نانتي تاقايا باقي غانا إلهي بي كحران تهي لكن أنوغو حدينان اسكوتشن و اي نانس عاوين و اي نان دولود دي سقرب تاقين دوحي مهر قريان وحان لاي هاي وار اي نوغو اي نسكو تشنو و اي نو دولود دي سقرب تاقنو و اي نو سهر دي سقرب تاقنو نكي كستبه وحان كاقيب قاتانا الهي مساك حسرات كاو صهرو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته امي قنا وحان كسو دوين يا وسيرك قناعسيقا عمر شعيب اردو وحان لانك السلام انا مركو وراء madaxweynuhu inta ayuu madaxweynuhu horey waftiga ah iyo gudoomiyaha laaskeel halkan jooga shirkada wasiim haarun uu horeeyay maxay tahay konser deegaanka reer laaskeel halkan runtii jooga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ah sala la socota madaxweynaha ku xigeen halkan waxaanu ka mid ahayna runtii waxa jirta halkan gudi deegaanka uu leeyahay oo runtii suura gelisay in mashruuc aanay hirgalo oo si fiican hirgalo shirkada macnaheedu konser iyadu kaliya dhismayso inay dhisto kaliya maaha deegaanadana waxay ugu tala gashay mashruuc ay ku horumarinayso MCH ku jira mashruuc ayala fara badan oo iyaduna deegaanka qabanaysa runtii way jiraan aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa shirkada maxayta konser waxa kale oo aan doonayaa halkan in ka tilmaamo eeg xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland sala socotaan imika qorsheedu waxa weeyaan inay horumarinta maxayta haday tahay dhaamamka yaa dadka mashruucyada kale oo markaba inay in laga shaqeeyo xilligeedii baan gaadnay marka arabtan walaaleen dadee inooga duwan runtii qolayinkan kale ajaanibiga waxa laga yaabaa inay si dhaqso ah diil aadada in hawlaha inagu bilaabaan inaguna aynu fududna sa deegaanka ay u fududeen hawlaha kale arinta kale deegaanka ay ka hadleen madaxweynaha ah abaarta abaartu waa abaar baan ka jirta deegaanadan oo runtii aad iyo aad dadii duuyo samaysay aniguna waxaan idin sheegay deegaan ahaan imaga waxaan ka soo baxnay shirki u dambeeyay ee lagu qaybinayay markabkii halgan yaalay maxay tahay tuurgeyno keenay si fiican bay hawshaasi socotaa deegaanadu way kala dareeyeen afarta gobol ee bariga ee maxay tahay dhibaatooyinka xoog haysto ayaa laga fuuriyeelay dabcan laaskeel way ku jirtaa waxay kaga jiraan hawshaasi dhaqsaab insha Allah idin soo gaari doonta idinkuna waa ku maasantiin hawshina si fiican baad ooteen mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahadnaqayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wasiirka أرمي أقول ده جمهورية سومالان. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. بالحويل كحيل كجمهورية سومالان. ابنها وزير له. ماري ياشا. ملاحظة كل الدولة ده. برشلة ديجانكا. يوم عمل كودا. شركة ده. لسه اسمها كان يشغاله هذا. يا دمان انت حلقه كسوق يبقى شبا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انا مشروع كرو مانتا كهر ما قالون بو يغوا ها مانتا يغوا هريسا وعسى هلكن ان كار كو اركا مانتا مشروع قيمه وين له او حنتي بدنا كو بخايسو او واخ بدن كبدلي كرا مشروع هور مارينيد او واخ وين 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 كبدلي كرا هداي هرغيساتاي haddii ay tahay deegaanka laaskeel iyo dadka bulshada ku dhaqan iyo guud ahaan baa u yaalan kara ee macluul weyn ee Soomaaliland u yaalan kara ee shuruuc qibala weeye ee in lagu faraadeeyo weeye in la shaqeeyo ee inta ka shaqeynaysa dhiseysa haday shirkada tahay haday maamulka tahay iyo inta xeeraba ee waxaan u sheegayaa bulshada reer Soomaaliland haddii ay xasilooni sameeyaan oo deegaan oo dantooda gartaan in la helayo mashruuc badan oo maalgashi ah oo noocan oo kala ah oo horumarineed in la helayo oo dhisbi doonaan waxaan u baaqayaa gaar ahaan deegaanka mashruucan ku xiga loo qorsheeyay gobolka Sool oo dhibaato weyn aad uga dibdhacsan deegaanada kale ee dalka inay sidan ku tala galaan iyaguna inay uga faa'iideystaan oo u soo dhaweeyaan mashruucyada ku soo soo socota ee horumarka waxaan u mahadnaqayaa dhamaan intii ka qayb qaadatay hirgelinta mashruuca kan waa mashruuc aad iyo aad u leh waxa mashruucan loogu talagalay sida la ii sheegay
inuu kaydka biyaha ee dhulka ku jira uu kor u soo qaado si ay u suurto gasho in biyo ku filan laga xanjaro biyihii khasaaroobayay ee badda iska gelayay ee ayna waxba ka faa'iidaysanayn la qabto oo la hakiyo si loogu dhulka kale dhulka looga baahan yahay looga faa'iidaysto. Imin kala waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ummadda sharafta halkan isugu timideen, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan kadib, runtii waxaa maanta farxad noo ah inaan soo kormeerno ama soo gaadhno mashruuci oo ah mashruuc biyo xidheen runtii oon in badan ummadda reer Soomaaliyeed ku hamiyeysay in la qabto biyaha faraha badan leh ee badda gala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii oo la dhagax dhigay dhowr bilood ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland dhagax dhigay. Waxaan aad ugu faraxsanahay isbeddelka ka muuqda durba maanta halkan ka muuqda isbeddelka ka muuqda halkani oo ah dhaamka oo noqon doona sawirkiisu sida markuu dhammaystirmasaa noqon doona. Waxaan leeyahay waxaan marka hore u mahadnaqayaa bulshada deegaanka, maamulka degmada Laaskeel sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen mashruuca ama ay u ilaaliyeen maarta shirkadda ay ula shaqeeyeen. Waa midda loo baahan yahay dhammaantiin looga baahan yahay ummadda reer Soomaaliland shacabkiisa dhan in mashaariicda horumarinta la soo dhaweeyo, sababtoo ah waxaa ku jirta danteenna ku jirta horumarkeenna ku jira in markuu mashruuc yimaado in cidloon laga qayliyo oo inta wanaagga naceb iyo inta horumarka aan jeclayna iska qaylido ee danaha gaarka lehi looma baahna. Waxaan hadh iyo habeen haddaan nahay madaxda qaranka u heegannahay in dalkani horumar ballaaran la gaadhsiiyo, isbeddel badan laga sameeyo. Kaasaa maanta kuwa isbeddeladii waa una socon doonaa insha allah. Xabadda labaad oo saa la sheegay waxay ka samaysmi doontaa Laascaanood gobolka Soon oo runtii biyaha aad iyo aad dhibaato ugu qaba oo wax ka tari doonta isna maartay biyihiisa iyo baahidooda ka tari doonto. Sidaasaa loo gaarhsiin doonaa insha allah gobollada kalena. Marka shirkaddan iyo shirkadaha la mid a ee danta loo arko inay dalka wax u qabanayaanba in lasoo dhaweeyaa loo baahan yahay. Shirkaddan aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqanaa muddada kooban iyo hawshan aan aragnay durba se u dhaqaajisay maartay hadday wadda ahayd iyo hadday dhaamka naftiisi tahay, iyadoo weliba xilli roobaadkii guga ay ku hagaageen oo ay dee waqti badan roob ka qaatay. Haddana aad iyo aad baan ugu hambalaynaa sida shaqada ay u dhaqaajiyeen ee dhaqsaha badan leh. Aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaan deegaanka. Waana ku faraxsanahay runtii inaan aragno shaqadii shalay dhagaxa la dhigay oo si wanaagsan u socota oo maartay meel fiican maraysa maanta inaan aragno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waana mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. barnaamijkan ayaa intaasi aanu kusoo gabagabayn doonaa. Waa sawir qaadistii Samatar Maxamed Maxamuud Samatar Yare, habeentii isku dubareedka barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi iyo Cali Ismaaciil Cali Baran oo dhammaantiinbaad ku dhaafaya barnaamijkan dhigiisa mar kale. Inta ku lumay doona meel aad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Rajada ha bariye, rajada ha ha.